maanta waxaan isugu nimid inaan quraan akhrino shahaadadii ku geeriyootay sida tabeelaha ku qoran gobolka Banaadir oo ugu horeeyo gudoomiyihii injineer Riiso Allah u naxariisto iyo intii kale oo meesha joogtay waxaan uga tacsiyeenaynaa dadkooda inta hadda fadhiisa rag iyo dumarba iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waa ka xanuunsanay sida la idin sheegay maalintaas meeshan xafladan ku qabnay oo nagala soo qayb galay gudoomiyaha labada gabdhood oo gudoomiyaha degmooyinka ahaayeen ayagana intay joogeen intay ka qadayeen Allah u naxariisto sidoo kale injineer Shuuriye waa joogay qaar inta meeshan ku soo waran qaar badan oo kamid ah maalintii meeshan ay ka wada baxeen khudbadii ugu dambeysay gudoomiyaha iyo biyihii ugu dambeeyay oo cabo halkan ay ahayd in wax aad looga xumaaday ahaayeen wixii dhacay ilaahay wax lagu bari waxa uu wanaagsan quraankiisa maanta marka inaan quraan u aqrino oo aan dhahno ilaahay oo naxariiso cafi dalkeena nabad ka dhig saasaan isugu nimid runtii waxay noo tahay mid aan kulleyba islenahay waa taariikh bilow noo wada ah maanta fadhiga aan u fadhino ee aan ku xasuusanayno oo lagu quraan aqrinayo laguna duceynayo ka wasaarad ahaana mar kastaba runtii meel alla meeshii wanaag ka socda ee eheliyad iyo qoys habaabku ama dhibaato dhinac kastaba ay leedahay inaan mar kastaba ducay ee la joog loo noqdo runtii ka wasaarad ahaan ee ka mas'uul ahaana waxaan aad u rajaynayaa sida tilmaanta taata maanta in aan kulleyba ballan qaadayno inaan inta kulleyba gudoomiyihii hore Allah u naxariiste inta laha mataqaanaa kulleyba waqtiga iyada la geeriyootaba in aan kitaaba heer cilmiya iyo kitaabo masaaxiif ah oo tira ah inaan u bixinayno taayadana aan doonayno inaan masaajidda degmooyinka gobolka Banaadir ay gaaraan kale waxaan maleynaa dhagacada hortay fadhiya inay noqon doonaan kuwa kulleyba ay mas'uuliyadda si gaar u qaadi doonto oo meeshay noqotaba ama degmooyinka ama xaafadaha ama ardayda si loo gaarsiiyo taasaan waxay u noqonaysaa mid kulleyba wada ah oo gargaar u noqota waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo walaalihii loo xil saaray barnaamijkan xuska iyo xasuusinta ah ducada ah diyaarintiisa sida wanaagsan oo ay u diyaariyeen sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa culimadii maantay ducadii mawlaca macalin nuur ayaguna gogosha noogu dhigay oo si aad iyo aad u qurux badan ayaguna noogu diyaariyay munaasabadaas maantay nagala soo qayb galay iyo ama dadka ehelada ay maanta nagala soo qayb galay halkan xuska ah waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo dhibaatadii ku dhacday shakhsiyaadkii ka socday ehelkooda isla markaas aan halkan uga ballan qaado wax alla wixii karaankeenna inaan la garab taagannahay agoonta waa lagu dadaalaa sanadkii la soo dhaafay waa lagu dadaalay waana sii ogaan doonaa insha Allah sida dhaawacyada hadda weli isbitaalada ku jira ama u naafoobay dhacdadaas